kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadka sharafta leh ee xafladdan ka dhacaysa Brancis Banquet Toronto Siba Scarborough iyo Pharmacy Avenue. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Haddaan nahay bahda telefishinka qaranka iyo Hadhwanaag News oo ah laba mataana oo runtii aad xiriir fiican uga dhexeeyo. Waa anigoo Abdillahi Maxamed Caliya. Waxaan marka hore idin leeyahay xafladdiinnu waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadalhayo oo si weyn qof kastaaba isleeyahay ma ka qayb gashaa xataa inta joogta London. Waa telefishinka qaranka ee magaalada London iyo xaruntiisa oo idinla dhammaantiinba hambalyo hambalyo idinka iyo qabanqaabiyaasha xafladdan 18 May ee magaalada Toronto laysku arkay iyo Scarborough. Weliba waxaan xusuustaa Scarborough anigoo hore Toronto ahaa inaan idinku hambalyeeyo oo nahda si gaara ayaan u salaamaya dhammaan bulshada Somaliland ee ku sugan xafladdan 18 May ee sida weyn loo soo qabanqaabiyey. Sida loog yahayna magaalada Toronto waa magaalo si weyn loo qadariyo oo xafladaha 18 May ay yihiin kuwo si weyn looga daba dhacay. Sanadkanna waxaaba isugu yimid fanaaniin aad u fara badan oo layahay dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba oo aad ka fadhidaan xafladdan 18 May ee ka socota Brancis Banquet ee Scarborough. Haddaba waxaan ugu talagalay haddaan nahay bahda Hadhwanaag News ee telefishinka qarankana ka tirsan inaan idin soo gudbino bal sida xafladaha yarre ka dhaca Yurub oo warbixin yaroo koobana. Waxaan leeyahay mar labaad xafladdu si fiican bay idinku socotaa. Hambalyo hambalyo. Waa idin salaamaynaa dhammaantiinba ayaanay idinka xumaanin. Way qurux badan tahay. Aad baad mahadsantiin. U dabaaldega sanad guuradii 2020-aad ee markii ay ka soo wareegtay dib uga noqoshadii Soomaaliland ay uga noqotay limidoogii Soomaaliya sanadkii 6-dankii bishii July 1-deedii ayaa si weyn gebi ahaanba looga xusaa sanad walba wadamada qaaradda Yurub iyo gebi ahaanba wadamada ay ku sugan yihiin jaaliyadda Soomaaliland. U dabaaldega loo dabaaldegayo sanad guurada 2020-aad waa mid ka duwan marka loo eego tii sanadkii hore. Waxaa xusid mudan dabaaldegan oo la dareemay inuu yahay mid xaflado kala duwan oo lagu xusayo 18 May kuwaasi oo badi dhacaya habeennimada sidoo kalena u badan caawa oo ay 18 May ku beegan tahay iyo habeen dambe ayaa waxaa ka mid ah xafladda sida weyn loo soo agaasimay ee iyadu ka dhacaysa magaalada Washington ee caasimadda dalkaasi Mareykanka, taasi oo ah xafladda ugu ballaadhan ee sanadkan 2022 ee loogu dabaaldegayo 18 May. Sidoo kalena waxa ay ka socdaan xaflado magaalooyinka Toronto, London, Norway, Utrecht oo Holanda iyo dalkaasi Australia iyo sidoo kale waddanka Sacuudi Arabiya. waxaan leeyahay calan iyo hoor xumaanaya casan waa rakuudhintay casan kuna rugiyo nabaad toguna nimciyo ray rubka hadhoodo Abdillahi Maxamed Cali telefishinka qaranka London.